haddaad i doorataan haddaan magaalada nabad keeni waayo baabuurta waaweynay yaan gadaal ka geli jid la xiraayo ma jiraayo wallaahi suma wallaahi wallaahi suma wallaahi daawadayaal kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aad uga cusubtahay subscribe saara kombeel ku furo daawarka ugu dambeeyey musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame islamarkaasina mucaarad ah ayaa eed dusha kaga tuuray madaxweyne farmaajo iyo guddoomiyaha akhalka sare islamarkaasina sheegay waa dembiilayaal qaran si kastaba ha ahaatee sheegay in maxkamad lasoo taago maadaama kiiskii khalbi dhagax ay labaduba qariyeen islamarkaasina sambal ulasha ay dusha u saareen cabdiraxmaan cabdishakuur afka furtay siyaasiga caanka ee cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa si kulan uga falceliyay waraysi uu bixiyey guddoomiyaha akhalka sare cabdiraxmaan cabdishakuur warsame cabdiraxmaan cabdishakuur guddoomiyaha akhalka sare ee cabdi xaashi cabdulaahi oo dhiibistii khalbi dhagax dusha ka saaray taliyihii hore ee nisa cabdulaahi sambaruulshe guddoomiyaha akhalka sare mudane cabdi xaashi wuxuu ogolaaday inuu noqdo dembi qariye eedka rogay islamarkaasina iyo asture loo isticmaalay inuu eedda kiiska khalbi dhagax ka rogo madaxweyne farmaajo kuna gediyo sambaluulshe waase isku day oo yidhi in waase isku day si farsamo liidata loo soo qorsheeyey dhanka su-aasha loo dhigay iyo jawaabta uu cabdi xaashi bixiyey intaba si kastaba ha ahaatee waa dembiilayaal qaranka gale islamarkaasina eedda khalbi dhagaxna mas-uul a kaya ahaayeen madaxweyne farmaajo iyo ra-iisul wasaare khayre bilaash ayaa taliyaha loogu rogay oo ah taliyihii xilka laga qaaday waraysi cabdi xaashi waxaa lagu soo beegay maalmo yar kadib markii waraysigii xanuunka badnaa ee la ii sheegay in ay filla soomaaliya ka hurdi weysay uu bixiyey khalbi dhagax oo eed culus dusha ka saaray madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo cabdi xaashi wuxuu leeyahay sambaluulshe ayaa mari habaabiyey madaxweynaha haddii ay sidaa tahay wuxuu madaxweynuhu xilka uga qaadi weeyey sambaluulshe oo xilka saddex kale sii hayay muxuuse madaxweynuhu uu diidi waayey go-aanka ay xukuumaddiisu qalbi dhagax iyo onlf ku sheegtay inay argagixiso yihiin hadalka cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa sii soconaya ayaa waxa uu yidhi haddii cabdi xaashi uu waraysigan bixin lahaa oo yidhi maalmihii dooda kiiska qalbi dhagax taagneyd waxaa la is oran lahaa oo yidhi waa ka daacad wuxuu sheegayo laakiin isagoo xog ogaal u ah xaqiiqda dhacdooyinkii istaba taxnaa ee kiiskii khalbi dhagax in uu si ula kac ah mas-uuliyadda ugu leexiyo madaxweynaha kuna eedeeyo yidhi ama kuna eed tiriyo waxay dhaawacaysaa oo yidhi shaqsiyadiisa wuxuuna ku godood falay ayuu yidhi xilka uu ummadda u hayo wuxuuna ku xadgudba oo yidhi garaadka muwaadinka soomaaliyeed islamarkaasina naftigiisu waa dembiil qariye waa aqalka sare sababta kale ee ah inuu sambaluulshe eedda u saaraynaya wuxuu yidhi waa miskiin baa miiska la fuulo leh maadaama uusan haatan xil haynin sababta oo ah intii uu sambaluulshe xilka hayay cabdi xaashi marka kiiska khalbi dhagax kama hadlin horeyna weligii ugama hadlin ayuu yidhi wuxuu yidhi dhiibistii khalbi dhagax ee shalay ay marada ka riday waddadii nabad iyo nolol maanta waxay marada ka riday oo yidhi waddanigii gacaanka islamarkaasina uu ula jeedo cabdi xaashi soomaaliyay iska jirowri keligiis waddani iyo keligiis islaam ayaa ummadda haleeyey si kastaba ha ahaatee garbaashkan uu soo tuuray cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa waxay kusoo aadaysaa xilli waraysi uu dhiibay duqa aqalka sare ee guddoomiyaha u ah waa cabdi xaashe islamarkaasina ka jeediyey madaxweynaha farmaajo inuu khalbi dhagax dhiibay islamarkaasina dusha ka saaray taliya sambaluulshe si kastaba ha ahaatee xiisadaani ayaa cirkii isku sareertay kadib markii maalin dhaweyd uu khalbi dhagax afka furtay islamarkaasina eeda dusha u saaray ninka lagu magacaabay madaxweyne farmaaje oo amarka bixiyey islamarkaasina taliyahane uu amarkaasi qaadanayay ma taliya ayaa waddanka xukumo mise farmaaje ayaa waddanka xukumo si kastaba ha ahaatee xiyaasadu washwash ayay maraysaa daawadeena la joog dhinaca kale axmed madoobe oo qada sharaf loogu sameeyey deegaan loo dalxiis tago islamarkaasina maamulka puntland madaxweynaha puntland mudane saciid cabdulaahi daniya ayaa qada sharaf ugu sameeyey deegaan dalxiiseedka biyo kuleel ee madaxweynaha jubbaland mudane axmed maxamed islaam axmed madoobe iyo wabdigiisa oo hogaaminaya ee booqashada ku jooga boosaas islamarkaasina jawiga aada u qurux badan lagu marti qaaday kulanka waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka soomaaliya golayaasha puntland iyo jubbaland maamulka gobolka bari siyaasiyiin hore xilal uga soo qabtay puntland iyo soomaaliya odayaasha dhaqanka ganacsato culimada dhallinyarada dhammaan waxgaradka magaaladaasi ayaa si weyn ugu soo dhoweeyey islamarkaasina qada sharafta kala qayb galay
madaxweynaha Jubbaland oo shalay soo gaaray magaalada Boosaaso ayaa la filayaa inuu kulamo siyaasadeed la yeesho dhigiisa madaxweynaha Puntland, waxaana la filayaa in labada madaxweyne ay sameystaan isbahaysi ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya maadaama Xasan Sheekh maadaama ninka lagu magacaabo Farmaajo iyo Khayre ay sii dhacayaan islamarkaasina loolanka mucaaradnimada halkaasi ay kasoo garbaashaan si fila Soomaaliya halkaasi daaqad uga baxdo. Si kastaba ha ahaatee, booqashada markii ay soo gabagabowdo iyo qodobada ay kasoo qaadaan dib dambe ayaa ka daawan doontaan daawade. Dhinaca kale, fila Soomaaliya oo jawaab ka bixisay cabashada hooyo Amran Maxamed Cismaan, madaxtooyada Soomaaliya ayaa ka hadashay cabashada hooyo Amar Maxamed Cismaan oo sheegtay in gabar ay dhashay oo 16 jir ah ay haystaan ciidamada ilaalada madaxtooyada ee madaxweyne Farmaajo islamarkaasina macquul taabayna halkaas ay ku kufsadeen. Agaasimaha madaxtooyada Cabdinuur Maxamed Axmed oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay inay baaritaan ku sameynayaan cabashada hooyo Amran islamarkaasina aad u eldaran hooyada gabadheedii sida ay sheegtay. Waa maqalnay khaylo daanta hooyo Amran Maxamed Cismaan oo ilaa shalay baraha bulshada lagu faafinayay, waxaana xiriir la sameynay maxkamadaha kiiska gacanta ku haysa xeer ilaaliyaha dacwadda soo oogay iyo madaxda askarta la eedeeyey, ayuu yiri Cabdinuur oo ah afhayeenka madaxtooyada fila Soomaaliya. Waxa uu sheegay in sida wax u jiraan iyo sida wax loo tabinayo ay kala fog yihiin sida uu hadalka u dhigay Cabdinuur. waxa ii muuqata ayuu yiri in bartaan in wuxuu yiri waxa ii muuqata in baaritaan daahfuran loo baahan yahay si la waafajiyo cabashada hooyadani iyo aragtida ay ka qabto qaybaha kala duwan ee kiiska ku lug leh, xubuyuhu sida qolo walba uu talinayo waa wax kala fog, ayuu yiri Cabdinuur. inta taas lagu xaqiijinayo waxaa haboon uu yiri in laga fogaado buunbuuninta wararka hubinta u baahan, warbaahintana waa inay dheelitirta ku samaysa, ayaa layidhi. waxa ay bulshada la wadaagayso si aan loo sii abuurin jahwareer kale, ayuu yiri. Cabdinuur ayaa sheegay in qoyska Amran uu xaqiijiyey inay cadaaladda ku garab istaagayaan iyada iyo qof kasta oo dhibana ah, loona baahan yahay inaan laga hordhicin baaritaanada taagan ee iminka socda, ayuu yiri. si kastaba ha ahaatee, Cabdinuur ayaa si weyn u canaantay baxda saxaafadda islamarkaasina si khaldan u faafiyey gabadha iyo qaabka loo haysto. sibaaystay Cabdinuur ayaa in badan halkaasi ka hadlay oo bartiisa Facebook-ga qoraal dheer sii sheegay. dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa warar xasaasiya soo saaray islamarkaasina ka hadlay qaabkii ay wax u dhaceen. dhinaca kale, ciidamada xoogga dalka oo khasaaraha soo saaray ay shabaab u geysteen dagaalkii Cali Xaaji iyo kan ayaga gaarayba. war saxaafadeed kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in 15 dagaalyahano oo Al-Shabaab lagu dilay dagaal ka dhacay magaalada Xaaji Cali ee gobolka Shabeelaha Dhexe. war saxaafadeedkan ayaa intaasi ku daray in 26 kale oo Shabaab ahi lagu dhaawacay dagaalkaasi. ciidamada ayaa sheegay in xalay abaare labadii habeenimo ama 8 saac habeenimo ay ka hortageen dagaal Al-Shabaab ay u qorsheynayeen ciidanka kadib markii warbixin laga helay qorshahooda sida ay hadalka u dhigeen. cadowga waxaa loo dhigay, ayuu yiri, jubgooyo qorshaysan si xirfadaysanna ku dheehan tahay, waxaa loo burburiyey uu raacyadiisii hore, waxaana ku gaarnay, ayuu yiri, goobta lagu dagaalamayo khasaaro aad u badan, taasi oo ay keentay, yiri, in ay tiro 4 jeer ahay weerar soo qaadaan si ay u qaataan, yiri, meydadka iyo dhaawaca faraha badan ee goobta la dhigay ayaa lagu yiri qoraal taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya kasoo baxay. taasoo micnaheeda tahay in Al-Shabaabkii ugu badnaa halkaasi lagu laayay islamarkaasina meydkoodii xataa iyo dhaawacyadu ay qaadan waayeen, islamarkaasina ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mar kasta ay soo rogaal celiyaan halkaasi juf ay ka dhigayaan Al-Shabaab. ciidanka xoogga dalka ayaa qirtay in dagaalkaasi ay ugu dhimatay hal askari xigeen iyo 2 askari halka 3 askarina ay ugu dhaawacmatay. kooxda Al-Shabaab ayaa weli war rasmi ah ka soo saarin arrintani dagaalka ay kula galeen ururka kuutada ee xoogga dalka islamarkaasina ilaa iminka wax war kama soo bixin. si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa inta badan aad u laayay ururada Al-Shabaab islamarkaasina meelahooda ku bartilmaameysto. maaha markii ugu horreysay isbuucii lasoo dhaafayay ahayd markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ay isku dagaaleen deegaano ka tirsan shabeellooyinka iyo jubbooyinka, islamarkaasina in badan oo saraakiil ka tirsan Al-Shabaab halkaasi lagu dilay. halkaa naga daawanaysaan waa Ansida Media. fadlan subscribe dhaafta arga beelka furud daawo wararkii ugu dambeeyay xiisa leh.
hadaan doorataan hadaan magaalada nabad keenin waayo baabuurtu waa weynayd aan gadaal ka gali jid la xiraayo ma jiraayo wallahi thumma wallahi wallahi thumma wallahi